mas-uuliyiinta dowlada hoose degmada burco ayaa shirkada barako kala wareegay dhul loogu tala galay in xaafada balaase magaalada burco looga dhiso xarun caafimaad dhulkaasi ayaa dhan sideed baloodh madasha dhagaxdhigga xaruntaasi caafimaad ayaa waxaa ka qeyb galay maayar ku-xigeenka degmada burco xoogayaha dowlada hoose degmada burco iyo xildhibaano waxaana halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada burco mukhtaar cabdi maxamuud baaryare xoogayaha dowlada hoose degmada burco cismaan maxamed sheekh ismaan nuur لبان خالد حسن حاج ديريو كتر سنقولها الدجان كدك مضبرعه يح لبان جامع بكر دبو كتر سنقولها وكلا دا السمال اللان يسدو كلا السلبان وكسعودي شركة دا اسمها براكو كونستراكشن كمبني وحنا يكور من مهمة ده يبلش حافظ دا بلا سول حرم تاسع بشاري بشارة نوت هاي إن إم سي كراها قرشه السنة كي لباكون يلا بي بات شري ينو نهر جلي سينما أنت ناقب صومي... ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa inuu sida <imitra> ugu dhaqsiyaha badan noogu dhammaado oo ilaahay caafimaad nagu gaarsiiye dhammaystirkiisa iyo xafladayntiis iyo xadigajirkiisa runtii waxaa mahad badan aanuu celinanaa a xasanahasiiye muwaadinka shirkada barakaleh axmed barako oo gartay inuu dhulkan sideedda bolooda ee runtii dhulka sixirkiisu uu qaaliga yahay ka mid a inuu ku wareejiyo dowladda hoose degmada burco si ay bulshada xaafadda iyo degmaduba munaafacaadsato xarunta caafimaad aanu halkan ka hirgelinayno muwaadinka iyo shaqaalihiisa iyo shirkadiisaba wo ducayna ilahay subana wataa miisaanka xasanaadka ha ugu daro oo ha barakeeya baanu leenahay alxamduilahi rabilcalamiin awalan ilaah baa mahadleh goobtanaan joognaa horta waxay ka tirsantay xaafadda sheekh bashiir waa qaybta balaase waxaanu ka dhigsanaa maanta oo halkan laga dhagaxdhigayaa shirkada baraka construction deeqday ku deeqday dowladda hoose ugu deeqday oo dhan sideed boloodh aad iyo aad ilahiy baamahadle waa uga mahad celinna shirkada muwaadiniinta kalena waxaanu leenahay baraka cotructn waay samaysay wax la dhado ku dayasho in lagaga daydo shirkada shirkadaas wax badan ba degmada borca ka qabatay waa u hambalyeynaynaa waa u ducaynaynaa waa u mahadcelinaynaa loo dhisay xaafada balaaso oo ku taala xaafada balaaso dhulkan aynu joogno ingu warejisay shirkada ro coructayanu joogna hagax dhigi doon irkaduna yada dhismaa hisidot hadi alu ka dhigo markaa ka dowlada hoosan aad io aad baan ugu mahad celinnaa ikada roaada iyo aada baanu shirkadana ugu mahadnaqaynaa dowladda hoosena waanu hambalyeynanaa dadaalka iyo waxqabadka oo ay ugu horeeyaan maayar kuxigeenka iyo xogeyaha iyo xildhibaanada joogaaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan halkan uga markhaati furayaa dowladda hoosee burco inay waxqabadkeedii labanlaabtay sadex labanlaabtay oo ay waxay ahayd doraad bay ahayd markii aanu shanta wado magaalada ay dhagax dhigayeen anaguna goobjoogga ka ahaa maantana waxaanu kusoo beganay iyadgoo xanaanadan oo dee waxa tani waxay noqoneysaa dee dhakhtar dhow dhow axanaano iyo dee dheeraad markaa inkastoo dee degaanku dhulkii ay bixin waayeen o ay yaro durugsan tahay laakin haddana waxa weeyaan dee taasi iyaga maaha dembigooda ee

xanaana laga dhisayaa waa kan aan ku warejio isha ala dowladda hoose xogeyaha uo hogaaminayo iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada ayaanu ku wareejin doonaa anagoo ah shirkada barako oo aan ka wakiilahayanigu aai ehlkaaga aaabtaad aaba bka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikeeshinka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khidmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyaeed وحنو تشعلنا هاي وذا تشركينا قوي سحانيد هاو اقلاني انترنت ضعيفة واختيجينا في عان اني كاقع يا رو دل بي بركو اهمد حوارة بضان اسكو حالين لما دادالة بضان كراع ايد وان ايد ساعد نو بحبنا تو هذا oo aoo ku hadal bishii oo dhan toddobadollar oo kliyaku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed afargees ama xidig aba eberaba aargeessticmaal habakadaugu balaahan geyga somalilan